wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaalila Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo ay weheliyaan guddidii dhawaan oo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland u magacaabay arrinta xalinta khilaafkii soo kala dhaxgalay guddida wanaag farisa iyo xumaan reebida Soomaaliland ka qabsomay magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa sidii guddida xalinta khilaafku ay si rasmi ah ugu dhawaaqi lahaayeen halka go'aannada ay ka gaadheen khilaafkii labada garab u kala jabiyey guddida wanaag farisa iyo xumaan reebida Soomaaliland. Waxaanay guddidani xalinta khilaafku sheegeen in gabi ahaanba hoggaankii hore ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebida Soomaaliland ay meesha ka baxeen, isla markaasina la magacaabay guddoomiye ku xigeen iyo xogeeye cusub. Xubno iyagu ah guddida shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebida Soomaaliland, waxaan ugu horeyn madashaasi ka hadlay culimo iyo xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebida Soomaaliland. Iyaguna geesooda halkaasi waxa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo weliba Sheekh Maxamed Aadan, kuwaasi oo ka warramay go'aannada rasmiga ah ee guddida xalinta khilaafka soo kala dhexgalay guddida wanaag farista iyo xumaan reebida Soomaaliland ay gaadheen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii u fadhinayo aynu runtii maanta gunaanadayna hawl aad u qiimo badan oo ah hawshii lajnadeenii ama guddidii al-amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, taasoo aynu ku dardargelinayno hawsheedii iyo shaqadii aada weyneyd ee ay wahaysay, shaqadii ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan nebi maxamed ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Waxaa maaragtay sharaf inoogu filan inaa laynoo nisbeeyey wanaag farida iyo xumaan reebida. Nin walba intuu geysa isaga ay khayr u tahay. Wasiirka iyo culimaduna aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin. Man laa yashkuri innaas laa yashkuri illaah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan culimada odhan lahaa idinkoo juhdi badan soo bixiyey, haddana walaalayaal, wuxuu Ilaahay inaga doonayo fari kama qodna. Labadeenna qolo laba amri bilmacruuf oo isku mida baynu ahayn, meel baynu wada joognay, shaydaanka la sheegayo ayaa inoo yimi. Dabeetana shaqadii uu lahaabuu qabsaday, dabeetana sidaasaynu ku kala maqnayn, wax kaloo idhadhex yiila may jirin. Halkaa waxaa ka yimi shaydaanka inoo yimi inuu ina dhaafay innakoo ilaa wasiirka gaadhay, oo aynu wasiirka eedaynay labadeennii qoloba, oo aynu TV-ga ka caynay, oo wixii aynu doonno aynu nidhi. Wasiirkaynu markii hore inoo ku barinay inuu nidhi waan waxna dhexdhexaadi. Dhexdhexaadintii maxay keentay? Inay isagii isku rogto baashi. Qofku inuu qirto weeye waxyaabaha uu sameeyey. Rag badan baa halkan fadhiya, ragna wayna u maqan yihiin. 18 sano laga soo wareegay maalintii aynu bilownay. Wadanka wax badan bay u tartay. Hay-addu waa hay-adda ugu qiimaha badan ee diiniga ee wadankeena ka jooga. Caalamkana waa hay-adda qura maanta ayay ka tahay ee wadanka quray ka jirta waa inaga weyn. ilaahay fadligii weeye, ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu mahadinaynaa, ilaahayga aynu ugu mannaystay inaynu samaysanno guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waa wixii lagu nadiifinayay ee xumaanta laga ilaalinayay ummadaha weeye. Haddii aan la samaysan oo xumaanta soo daahirtana, ummaduhu markaa waxaa ku dhacay waxa weeye, waxay u sugan yihiin in ay ku dhacdo cadaabi. Waxa kale oo runtii aanu samaynay oo aanu kala saarnay arrinkaasi aad loo fahmo ayaanu jecli, waana la fahmi doonaa. Dee rag ninka keenay uunbaana ku fahansiinaya haddaad fahmi weydo, ha ka warwarin. Gobollada kaloo dhani waxay ahayd amr bilmacruufku gobollada kale ee Soomaaliland uu ka jiray. Gobolkan Maroodi Jeex oo gobolkii runtii ugu weynaana ah, hawl badanna ka socotay, gawaari 20 gaari ka shaqeysa amr bilmacruufka wanahyi can ilmunkar, yani waa gobol balaaran, xafiisyadiisu waa badan yihiin. Marka waxa dhacday, waxaa jira oo la wada dareemaya gobollada kalena gobolladoodii bay leeyihiin, gobolkana xafiiskii ugu sareeyay amru bilmacruuf oo dhan ka talin lahaa iyo gobolkii Hargeysa labadiiba isku jira, deedna culays baa koray. Deedna waxaanu samaynay gobolkii Hargeysa sidii gobolladii kale ayaanu ka dhignay. Gobol Tiguud iyo xafiiskii dhexe ee isku xidhayay dalka oo dhanna mid gaar aanu ka dhignay.
قطب كاسنوا قطب أن سوكريني وحكلون السمين يقولها مرجعية ده قولها مرجعية ده وعلماء يدلكا وحنقوق يعني هوشوا ده رنتي سئان أن أقرب عارين جديد الشقين يسا أو أن أنا ومن نباتو يو إن لسكود هري ماذا هوشوا ده وحنقوق عضيني لا أحد أنا قوق عضيني يحير كان قوق عضيني يعني سنة كميل جارة أيان جدي مجاوني سنة كاسي دبا لسوسو علي أمر بالمعروف كي جوبل كوي كلو جوبل دي كلو سوي جوبل كمرد جاه من كهلا هنا دبي نو حنوس سميني جلوف لنيت بانو سميني جلو جوبل كأنا وانو سميني مرد جاه وقدمت استغنا وحال كاسي كهذا وزير كدين تيا وقفت سومال ناشا خليل عبد الله أحمد وحنو وزير كدين تيا وقفت سومال ناشا إن حلك جوانا ذا إيك قارن إدوان هو مجا عبي جد ذا ونك فرست يا حمار ربيد سومالان ولقى تيسلام بركاسينا وذا شقتي وحقبض يمالي ذات الدولة دويلة لهاي جد ذا ونك فرست يا حمار ربيد سومالان وحنا هذا الذي وزير ككم ذا إن سعد الغبيل أبو أنا جو أدو كلسون جد عصب ilaahay noo baray subaxda inuu caawino garab qabto ee gudda mustanbeed kana oo mahadnaqaya oo gudda ugu cuslaa dalkeena iyo qarkeena ah ee intii la shaqeynaysan oo mahadnaqaya waxaan anigu leeyahay guddidaas iyo wanaag fariista dhamaan haday tahay madaxda cusub ee la doortay haday tahay kuwa gobolada jooga dhamaan to shaqadii ayaan la qabanayna dowladahaana waxaan soo celinay oo shaqeyntii waxa weeyaan dadku marka la saddex taago haday is khilaafaan waa laga aamusa marka deheshiyaan ayaa la marka qala waa jirba tin oo jirba waxa ku idinku aqbalayna inuu la shaqeynayna marka way jirki maanta yeesheen ay ku isku aqbasheen ay ku farxadeen ay ku xafladeysteen ayaana noo wasaaradda diinta oo qafta afkoodi ku hadlaya wakiil uga madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo horka horena u gaarsiiyay khilaafka ay dhibaato ka taagan isaguna inuu xil saaray inuu hagaajisano culimaha hadan tahay hawlahaana hagaajisano waxaan leenahay madaxweyne iyo ummada muslimiinta ee Soomaaliland ba gudii wanaag fariiste xeerka badnayd wanaag ka shaqeynaysay ee daba socotay nidaamka iyo qaanuunka ay u sameysanay diinta madama wasaaradda diinta oo qaftay ka masuul tahay wanaag oo la safaro iyo xumaan iska reebo wasaaradda oo asalo ka masuul idinkana way idin igmad igmashadaas yar ali ahaan shaahana waan u calaaminayna waxaan leenahay ilaahay ka raali noqdo maxamed umar daariq star tv hargeysa